munaasibad si weyn loo soo agaasimay oo ay agaasimeen maamulka gobolka Maroodje oo ugu horeeyo barasaabka magaalada Hargeysa Maxamed Axmed Cilmi isla markaana kulankan uu jeedkiisu yahay adkaynta iyo xoojinta nabadda Soomaaliland oo ay dhamaanba isugu yimaadeen uqaasha iyo waxgaradka magaalada Hargeysa kulankaas ayaa intuu socday waxaa laga hadlay sidii loo ilaashan lahaa nabadda guud ahaan ba gudaha Soomaaliland waxa la gobolka maamulkiisa waxgaradkiisa gudoomiye ugu horeeyo ee shirka qabtay na waa maatayn sababtoo ah maanta kale maalina kala aamuso ama la wada hadli waayo ama waxaan jooga laga wada tashan waayo maaha haa uun maaha oo shafka soo buur uun maaha wax weeye waxaan laynaga rabaa waa hawshii oo la sii kordhiyo mid baa iyaduna meesha ku taala gobolkuna inuu kordhiyo innaguna aynu kordhino ilaa xaaladu sidii hore maaha hadalku badin ma leh cabdiweli baa dhameeyey wuxuu ku dhameeyey ninka dabka gubaya dabka shidaya ee haddana qof kale ku eedaynaya miyuu saxan yahay mise wuu khaldan yahay ninka nin kale ku eedaynaya inuu ku eedayo maaha siday tahay inuu u qaato weeyaan ninka dabka shidaa inuu dabka uu shiday wixii ku gubtay inuu mas-uul ka noqdo isaga ayaa lagu leeyahay de horta waxa weeyaan wax wanaagsan baa laga hadlayaa oo nabadgelya laga hadlayaa de horta in badan baa nabadgelyada ragna horuba u hayayba oo uu gacanta ugu hayo ilaahay ba ku alhameeyey ragna wuu ku soo biirayaa waxaan leenahay de horta annagu waxaanu ahayn qoladii ilaahay ba ku alhameeyey in nabad la helo marka ilaahay nabadda aynu isugu nimey aynu doonayno allah inoo adkeeyo waxaan leeyahay nabadgelyadu waa waxaynu ku noolahay aynu ku fadhinaynu ku deganahay caalamka hareeraha inagaga xigaana inagu kamanayo ilaahay ow horta aan laynaga cawriyine 20 sannadood waynu soo wanaagsanayne nimcada xitaa waa la iska cawriyaadii oo marka halkan lagu baabaayo eed adigu iska nabad qabto de waa lagu seeriyo laga cawriyaya ilaahu han laynaga cawriy ilaahu han laynaga cawriy caqligeenna ilaahay uu sidii hore u tashanaynay ku soo celi kelmadan oran iyo madax dhaqameedka waxa weeye magaceennu marka la macneeyo waxa weeye kii wax dhaqaayey kii wax dhaqaayey madax dhaqameed ama caaqil ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama garaad ha noqdo ama ugaas ha noqdo ama boqor ha noqdo ama wax kaleba ha lagu sheego madax dhaqameed baa la isugu soo ururaa madax dhaqameedku ma laha mucaarid ma laha ujeeddo gaara ma laha dan gaara waa qofka wax dhaqa ee dalka dhaqa ee diinta dhaqa ee dowladda dhaqa ee dunyada dhaqa waa ninkaa ninkaasi inagu cuqaashu waa hay-ad nabadgelyo nabadgelyada allah inoo adkay abaartana allah inaga soo jabiyey sixir bararka allah inaga jabiyey waxa weeye halkan waxaynu isugu nimay waxaad ogtay ma ku sheega halka dee waxaynu ku wada fadhinaa waa nabadgelyada ilaahay ha inoo sii adkay ogeyaha gobolka Maroodijeex iyo waliba gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex oo geestooda iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi nabadgelyadu waa furaha koowaad waa astaanta koowaad waa muraayada koowaad waa nolosha koowaad ee bulshadu ay leedahay nabadgelyadu waxay ka soo bilaabantaa qofkay ka bilaabantaa waxay ku xigtaa qoyskiisa deegaankiisa bulshadiisa nabadgelyo hadaanay jirin wax nolol oo jira ma jiro diinteena suuban waxay tiri al-amnu wal-iimaan nabadgelyadii baa laga horreysiiyey iimaankii halka nabadgelyadu qiimaha ay leedahay iyo doorka ay leedahay aad iyo aad buusina ballaaran yihiin runtii intaan xafiiska joognay ama maamul ahaan aanu joogno waxaan idinka baranay inaad tihiin cuqaal samawadayaala samaha ka shaqeeya walaaltinimadii wanaagga ka shaqeeya madax dhaqameedka cuqaashu meeshay kaga jiraan qarankeennan runtii cid kastaaba waa ogtahay ilaahay waxaan idinka rajaynayaa inaad abaalkeeda aad ka heli doontaan
حق آخرات كيلي دونتان جبا جبا دي وحال كاسي كهالي او مناسبة داسي سواف ميري برا سابكا قبل كمروز جيح محمد علمي احمد وحانو مدح نقاميت كي ترضى بنا ايكا سوا قيب غالي كولان كاسي كولا ترتار مي ينا ايقو نبت غالي دا بودكو يهين اسلام برهان تاسينا اي قيب وينكا قاتان سيدي نبت غالي دا عاسمة دا سومال لان يا مغالا دا هرقيسا ميل لوغو سوا دا چيسل لها وحانا كمدا عدلا دي محمد علمي احمد برا سابكا قبل كمروز جيح قبل كمروز جيح wuxuu ahmiyad weyn u yahay Soomaaliland caasimadda ba ku taala caasimadu meesha ku taala waa wadnaha jirkeena si meel meel aan oran karno waxa muhiimsan tahay ma jirto meesha ku xanuuntaaba meesha kale ka daran laakiin hadana wadnuhu waxa la yiraahdaa waa halbowlaha ugu weyn ee qofku si degdeg ah oo waxa weeyaan khatar u gali karo taabe la mid tahay caasimadu idinkana ilaahay wuxuu naga dhigay in u qaashi gobolka Maroodi Jeex waxa ay ahayd gobolka ma aheyn gobolada kalena masuuliyad ahaan in ay nagu daydaan u qaasho kale gobolkuna gobolada kale Soomaaliland u qaashidu idinku inaad hormood u noqotiin oo idinkay nagu daydaan hadalkiina dhaqankiina asluubtiina hoggaamintiina in lagu daydo weey maadaama tihiin uqaashi gobolkii xukuumadu deganeyd caasimaduna ku taale waxaad moodaan bariyahan dambe in aan la mid noqonno goboladii kale iyo yootanka uqaasha dhexdeeda markaan laga hadlayo saddex qodob waa arrinkan ahaa shirkana aniga wax weeyaan qab qaabiyay waa uqaashi gobolka dhammaantood aan saragno awalba waan wada shaqaynay rag badan oo halkan fadhiya kiisas badan baan wada galay waa dad muddo kara kiisaska siday u xallinayaan laakiin adiga reerkaagu laguma dirin markaad oo tahay madax dhaqameedkii gobolka Maroodi Jeex Maroodi Jeex oo dhan baad mas-uul ka tahay wixii ka socda beel u qaaluu ma tihid qoysna uma tihid koofiyadda aad sidataan markaan arko intii naayan leego uqaalo oo koofiyad wata aad baan u farxaa waxaan ogahay ahmiyaddaad qaranka ugu jirtiin waxaan ogahay meesha ugu muhiimsan inaad haysiin oo boqolkiiba toddobaatan kiisaska dhaca uqaasha xalliya boqolkiiba soddon baa maxkamadaha gaadha nabadgelyada marka laga hadlayo halkay ka bilaabantaa waa iniga halkay ku dhammaataana waa iniga